ama si tadumiyaha brawkilada iyo ineba meesha brawkiya aad ku salaamaysaa salaamka salaamka waraxmatullaahi wabarakaatu runtii oba dhowro kuleeyay halkan aan ku hayay waxaa ku leeyahay taataabta mudaraashiga horeeyey waxa aan xeerhoosaadka kulley aan ku darayaa qodobada baan ka hadlaya cutubka kalabaad qodobkiisa shanaad ee xeerhoosaadka oo ka hadlaya fadhiida golaha cusub cidda isugu yeelaysaa sida hadda waxaa barboosukii lasoo gudbiyey ama soo jeedintii xeerhoosaadka cusub ee golaha lasoo bandhigay waxa uu qodobka shanaad uu khilaafsan yahay qodobka 4-aad ee dastuurka qaranka sidaa daraaddeed arrintan waxaan ku waafaqsanahay soo jeedintii saaxiibka ee xildhibaan maxamed ayaa muhiim soo jeediyey waxa keliya ee uu qaadan karana waxa weye sida uu u qorayo dastuurka dalku in uu loo raaco isu yeelista golaha sidoo kale cutubka 3-aad qodobka 7-aad oo tilmaamaya qaabdhismeedka galaha golaha waxaan soo jeedinayaa in uu golahu yeesho marka qaabdhismeed laga hadlo waa structure wey anaa waxa weeyaan qaabdhismeed marka la hadlaya maaha tafaasiil hadal marka la qoro waa inuu structure wax layihahda meesha jira oo ah muxuu ahaaye haddee bidankiisu leeyay golo weyne speakerkii oo golweynaha loo simanaya ku-xigeenadii haddee bidankiisu leeyahay iyo departmentski kale ee muxuu ahaaye uu golahu yeelanaya ama muxuu ahaye guddihoosaadadii waxaa ka dibna halkaa inuu bal structure ah oo marka uu qodobkaasi sida ugu shabiyo ah qodobka 7-aad oo tilmaamaya qaabdhismeedka inuu yeesho wax clear oo cad inuu halkaa aanu mudiinaga jirin oo aanu loona raacusti markii hore qaabku ahaa qodobka 8-aad awoodda guddoomiyaha farqadiisa 4-aad oo ah magacaabista xogayaha iyo kuxigeenkiisa waxaa habboon in la bayaamiyo laguna sheego xeerka shaqaalaha golaha sidee buu guddoomiyuhu u dooranayaa shaqaalaha khaasatan xogayaha iyo kuxigeenkiisa qodobka 10-aad oo tilmaamaya waayadda xubinimada golaha wakiilada iyo xilka qaadista guddoonka golaha wakiilada oo aad isugu qasan sidoo kale ka hor imanaya dastuurka dalka qodobkii 9-aad faqradiisa 5-aad waxaan soo jeedin lahaa in loo daayo waayadda xubinimada golaha wakiilada oo loo raacayo si waafaqsan qodobka 9-aad ee dastuurka xarafkiisa C 20 maalmood oo isku xiga haddii ay xubintu maqnaato in uu waayayo xubinimadiisi maaha 5-4 maalmood sida ay ugu qoran tahay haddii bidankiisa leeyahay xeerkan hadda lasoo bandhigay qodobka 15-aad oo ka hadlaya maamuuska iyo xasaanada xildhibaanada waxaa ku kobi lahaa farqad cusub oo odhanaysa xildhibaanadu inay aksisu yeeshaan ama ay tegi karayaan maxaa la yidhahdaa goobaha saldhigyada xabsiyada dibibaarista iyo meelo kasta oo dadka lagu xigo maadaama qayb ka mid a ay ka mid tahay golahu inuu ka warhayo arrimaha xabsiyada human rightska iyo muxuu ahayay meelaha ay ka dhacaan ciidamada amniga ay howlahooda ku fashadaan tusaale ahaan taariikh ahaan waxaa horo dhacday in guddoomiyihii golaha inaga horreeyey mudane baashe maxamed faarax loo diiday inuu xarunta si ay bida ku boqdo xildhibaan dhakool guddoomiyi halkaa ku xidhna sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in ay access u lahaadaan oo tegi karayaan meelaha noocaasi ay ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan loona ogolaado si aan lahayn tuxaan mudanayaasha golaha wakiilada cutubka 7-aad qodobkiisa 7-aad xubintiisa 2-aad
فقرتي سبي أو كهلا يا هب كذات المضنياشة سلمر كان حتى يوم كحدني متشان العطن طق القضاء وحصلت شيء لا هي ماشة لقى سعره أو مظلوم وضوضاء إلا أن تردودي صوت الماعيس وحفلة يعني طبعا هروب على الضيح اللي بان سعيد وعنى تيسير بتغيره قولك الله بيكم تناد وكهضا يا ترد القود البلاها ترد القود القدير البلاها ولسود بربوس غريس تغيطرون قدين ويشاد دوله وحان سود شديد هايين وقدين وعين طبق البلاها تمام جديد وقرأه ما يشاء بعد ما ترد جود إنه كفر إنه قوم وهي لبيس ذات الحمار مرة كانت كنا عند عكرتون إلا وهي لبيس ذات الحمار إلى حال الحلال كراه سيادة لا تدين جديد وهي حمار أما ترى وس أو وقت كي يشان إلى شرق ولا قفصان أما هو شو قفصان أما يكبر وحياة سيادة تدين تمام حمار أما تمام جديد إنه كبر أنا يا نسوي كذي قدرك لبي استدي كنتناد oo kamida arimaha gudiyada ama gudiyada golaha yeelanayo waxa uu sheegayaa gudiga deegaanka khayraadka wax soo saarka iyo tamarta waxa soo jeedinayaa in loo bedelo qaab quraankooda si uu qoray yahay loo bedelo gudiga beeraha tamarta biyaha iyo khayraadka dabiiciga ah badana ay golaha uu ka saaray inaani halkii deegaanka kaliya uu ahaan lahaa gudiga isku magacaana lahayd in meelaha wax soo saarka ila wax soo saarka in muxuu ahaayey uu ka muuqdo magaca la bixinayo gudiga haddii bidinkiisi leeyahay qodobka 8-aad ku xusan qodobka 3-aad cudurka koowaad qodobkii 3-aad oo ah meel aan soo dhaafay yagar halyahada oo ka mid ah awoodda golaha waxaan soo jeedinayaa in goobuhu marka laga yimaado hay'adaha dawladda qaybta executive-ka xukuumadda madax mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha aynu wada shaqaynta leenahay inuu goobuhu uu ku muxuu haya lagu daro awoodihiisa xilgudasho in uu wada shaqayn dhow la yeelan karo hadduu doono uu yeelan karo saaxiibada Soomaaliland ee xagga horumarka ka caawiya sida muxuu ahaayey ee midooba yurub united nationska iyo hay'adaha sarfoonka oo runtii qayb ka qaata ee muxuu ahaayey barnaamijyada iyo howsha horumarineed ee dunida isku waafaqday taasuna ay tahay qayb ka mid ah waxyaabaha ugu sameysan yahay golahan waxa aan soo jeedinayaa in marka golaha wakiilada laga hadlayo wuxuu ka soo bilaabayaa kabinka sidaan u wacan qabo kabinka lagu soo gallo wixii innaga ina xuseeyaan xuseeyna xagga guurtida intaa hawsha ka dhacay soo dhamay waa golihii wakiilada weeye oo uu madaxu yahay guddoomiye cabdisaaq sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa macalama doodeyna laga rabay xeerka shaqaalaha oo muxuu ahaayey loo xisaaray loo xisaari doono gudida ku shaqada leh loo samayn doono waxaan soo jeedinayaa inuu golahu yeesho siyaasadda shaqaalaha habraaca qadaraasada oo isagoo bool si hore looga hadlay ah habraaca iibka alaabta oo iyadana hore loo soo hadal sheegay iyo nidaamka conflict of interest inuu isaguna golahu yeesho iyo corporate conduct hababkaasoo dhan ama xeerarkaasoo dhami waxay guud ahaan wanaajinayaan qaabka iyo imageka uu golahu yeelanayo waana maxsuusiyaasa.